بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، ومجيب الداعين، وغافر ذنوب المذنبين. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان يجتهد في العصر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. روى مسلم عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يجتهد في العصر الأواخر ما لا يجتهد في غيره. أيها الأحبة، waxaan ku jirnaa bishii ramadaan oo barakaysneed. waxaan soo gaarnay cashru alawaakhir min shahri ramadaan almubaarak. waa casharkii 22-aad ee min shahri ramadaan almubaarak. waxaana soo galnay cashru alakhir. marka fadliga bisha ramadaan ay leedahay waa ka soo sheekaynay. haddana waxaan wax ka taabanaynaa haddii ilaahay yiraahdo 10-kan dambe oo laylatul qadarka ay ku jirto oo la yiraahdo cashru alakhir. oo nebigu uu ku tilmaamay inay tahay alcashru alcitqi min annaar kamaa qaala sala allahu calayhi wasalama awaluhu raxma wawsaduhu maqfira waakhiruhu citqu min annaar. aakhirkii baan ku jirnaa ayuha alaxiba. marka waxaa la rabaa in sidaa la ogaado. nebigeennu sida caaisha ay warinayso oo nebiga ay ka warinayso saxiixi muslim xadiidu ku yaalla waxay leedahay nebigu sal allahu calayhi wasalama kaana yajtahidu fi lcasri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi. imaamu muslim kitaab alictikaaf. waxay leedahay caaisha radiallahu canha waardaa iyadoo nebiga u kuurgelaysa oo xaaladiisa la socota oo dadka intiisa badanba xogtiisa xaalkiisa nebiga iyadu ka og ayaa waxay leedahay nebigu isagoo dadaalaya bisha ramadaan oo dhan 20-kii hore oo dhan isagoo dadaalaya ayuu haddana 10-ka ugu dambeeyey ayuu dadaalka la bitibaari jiray oo badi jiray dadaalka sala allahu calayhi wasalam. dadaalku dadaal hadda cusub maaha, laakiin dadaalkii uu soo waday bisha oo dhan ayuu la bitibaari jiray, la balaalaabi jiray. waa weeye dadaalkaasu xagga qiyaamuleylka, xagga qiraa'atu lqur'aan, wadikri araxmaan, watasbiix, wa tahliil, watakbiir, wa sadaqa, waxaasoo dhan uu nebigu la bitibaari jiray. salaad uu badi jiray, sadaqad uu badi jiray, qur'aan akhrisku badi jiray. saasaa loo jeedaa dadaalka nebigu, saasuu ahaa. wuxuu kaloo ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam ehelkiisa dadkiisa wuu toosi jiray. wuxuu oran jiray: war ka istaaga, war waa cashru alakhiir, habeen la seexda maaha, ha la dadaalo. saasuu dhihi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. waxay kaloo leedahay caaisha radiallahu canha waardaa xadiidka uu warinayo imaamu albukhaari fii saxiixihi. waxay leedahay caaisha: idaa dakhala alcashru shadda mizarahu waxya layla waayqada ahlah. hadday soo gasho 10-ka dambe bisha, nebigu sala allahu calayhi wasalam ahalkiisuu baraarujo jiray oo dhihi jiray: war ka kaca, war 10-kii dambaa timid. wuxuu kaloo ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam guntigana waa dhuuqso jiray, dhexda u xiran jiray nebigu. shadda almizar kinaaya can ictizaali nisa, waxaa looga gol leeyahay shadda almizar, dumarkuu ka fogaa jiray wax jamaaciya waxaasiyo. nebigu waa ka fogaa jiray, gogoshiisuu laalaaba jiray, masaajidkiisuu ku dhex jiri jiray ilaa ay bishu ay ka dhammaanayso. halkaasaa dumarku booqa jireen. marka waxa weeye, waxaa nalaka rabaa muslim haddaan nahay oo bisha ramadaan aan soonay, in la dadaalo 10-kan dambe, oo qur'aan akhriska la badiyo, sadaqada la badiyo, tahajudka la badiyo, waxa weeye la badiyo, salaatuleylka la badiyo. waa fursad dahabiya inaan dhimo doono bishaan iyo inaan sanadka dambe gaari doono lama oga. fursad kuu soo dagatay weeye. haddiina la yiraa maanta 10-kan cashoo soo socota,
baanka hebel la yiraa oo magaalada dhexdiisa ku yaalla waxaa la bixinayaa, lacag baa la bixinayaa, oo waxaa weeye 10 kacsho u dambaysa baanku waa furan yahay, nin iyo taagtiisa, nin iyo awooddiisa, nin walba wuxuu ka qaadan karaa meesha ha ka qaato. Waxa weeye fayl baa la gelayaa, siraa la gelayaa. Waxa weeye nin walba wuxuu ku dadaali lahaa inuu noqdo ninka ugu horeeya oo meesha gala. Habeen kasta wuxuu seexan lahaa derbiga, albaabka baabku seexan lahaa si uu wax u helo meesha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo furay abwaabul khayraat, dhammaan khayrka albaabkiisa dhan baa noo furan oo lagu leeyahay wafi dalika falyatanaafas lmutanaafisuuna saabiquu ilaa maqfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaa'i waalardi. Nicmada ku jirta meesha alla unba garanaya iyo ninkii ilaahay waafajiyo. Waxa weeye halkaa waxaan ka qaadanaynaa hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ramadaanka inuu ku kooban yahay arrimaha soo socda. 10 kan dambe maxay ayaamihii hore soo dhaafin uga duwan tahay? Waa sabab kow waxa weeye alijtihaadu bisalaa min qiyaamin warukuucin wasujuudin waducaain wabidikri fii qiyaamihi waqucuudi calaa jamiic axwaalih wabiqiraa'ati alqur'aan id kaana yucaaridu jibriil alqur'aana fii kulli leylati min ramadaan wabisadaqati faqad kaana ajwada annaasi waajwada maa yakuunu fii ramadaan xiina yucaariduhu jibriil bilqur'aan id kaana ajwad min alriixi almursala bilidaafati ila alnusxi waltadkiiri idaa dacati alxaajatu lidalik. Nebigu sal allahu calayhi wasalam wuxuu ku dadaali jiray oo ziyaadi jiray oo kordhi jiray bisha ramadaan 10 dambe salaada iyo qiyaamuleylka iyo rukuucda iyo sujuudda iyo tuugmada ilaahay uu tuugayo iyo dikri raxmaan ayuu badi jiray nebigu, iyo qiraa'at alqur'aan, waayo jibriil qur'aanka wuxuu soo bandhigi jiray bisha ramadaan fii kulli leyla ayuu usoo bandhigi jiray min ramadaan habeen kasta qur'aanku usoo bandhigi jiray ee mudaraaso ay daraaso ku samayn jireen. Sadaqada nebigu waa badi jiray jibriil markuu u yimaado, aad buu u badi jiray. Qodobka labaad waxay tahay nebigu wuxuu baraa jiray ahalkiisu baraaju jiray inay khayrka iyo barwaaqada ka qayb qaataan. Sidaas wey, waayo adugu waxaad jeceshahay walaalkaa inaad la jeclaataa, waana xadiis saxiixa oo nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ruuxa waxa uu jecel yahay, ruuxa iimaankiisu kaamil maaha, ma buuxo ilaa waxa isagu uu jecel yahay oo walaalkii la jeclaado, markaasaa iimaankiisu buuxa. Laakiin asagu naftiisa hadduu wax la jecel yahay oo walaalkii in khayrku gaaro uusan jeclayn, iimaankiisu kaamil maaha. Xadiidka Imaam Bukhaari baa wariyey kitaabul iimaan, kitaabka ugu horreeya waye Bukhaari, waayahay. Waxaan halkaa ka ogaanay marka ruuxa muslimka ah inuu walaalkii khayr la jeclaado ayaa meesha ku jirta. Ahalkiisana sidoo kale nebigu waa baraasu jiray, wuxuu dhihi jiray warka kaca oo ilaahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war dadkii alle iyo nebi rumeeyeen, ehelkeenna naarta ka ilaaliya, caruurtaada, xaaskaaga, qaraabada, naarta waa in laga ilaaliyaa. Naartaasoo waxaa lagu shidayaa dadka ay yihiin iyo dhagaxda, walciyaadu billaah. Dadkaas dadka lagu shidaya waa bani aadamkan hadda qurqurxoonu meesha taagan ayaa lagu shidayaa sida xaabadii. Inaan ilaahay nagu shidin oo alle naga nabadgeliyo, cibaadada ha la badiyo, koonto korontada ha la buuxiyo, sadaqada ha la badiyo, toobadkaanka ha la badiyo, istikfaarta ha la badiyo, intaasoo dhan waa miisaan xasanaadta ayay gelayaan. Marka sidaasa loo baahan yahay walaalayaal. Nabiyullaah Ismaaciil ilaahay wuxuu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam inuu dadkiisa iyo ehelkiisa uu dhihi jiray, salaada fari jiray oo amri jiray, wa kaana yaamuru ahlahu bisalaati waalzakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Ilaahay agtiisana raalli baa laga noqday, ehelkiisa dadkiisana salaaduu fari jiray. Nin kastoo annaka naga mid ah, caruurtaada, gabdhahaaga, wiilasha, waa in salaada la amraa oo la yidhaah salluu, istaaga oo salaada u tukada, adigoo caruurta wiilasha kaxe, gabdhahana toosi, caruurta xaaska toosi, tukada leh. Salaada la amraa waxay ka mid tahay ashyaada waajibaadka. Caruurta dabajir markay yihiin waa la amrayaa,
toban jeer markay gaaraan hadday ka tagaan oo salaada seegseegaan waa la garaacayaa sidii nabigeena ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waxa weeye ninku isagaa mas-uula mas-uuliyadda waa la kala leeyahay, nin walba mas-uul u leeyahay sida nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, dhammaantiin ilaalayaalaa tihiin waxaana mas-uul ka tihiin waxa ilaahay idiin dhiibay oo ilaahay mas-uulka idiin saaray ayaad mas-uul ka tihiin. Nabigu wuxuu sala alayhi wasalam isagoo kala saarsaaray falimaamu raacin, imaamka waa raaci oo dadka mas-uulka, wahuwa mas-uulun can raciyati, waarajulu raacin, ninkuna waa ilaaliye, wuxuu ilaaliye ka yahay calaa ahli beytihi wahuwa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisuu mas-uul ka yahay ayuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waraaci fi lbeyt mas-uulun can xifdi lfitra liahlihi wamas-uulun can wiqaayatihi min annaar, ninka guriga mas-uulka ka caruurtiisa inuu naarta ka ilaaliyo oo akhlaaqda xun ka ilaaliyo sulukiyaadka xun ka ilaaliyo ayaa mas-uul uu ka yahay. Waxaa weeye nin kastana mas-uuliyaddaasu leeyahay. Qodobka saddexaad oo laga rabo tobanka dambe uu khaaska leeyahay tarku ljamaaca fi lcashri, in jimaaca iyo haasaawaha dumarka laga fogaado oo dhexda la xirto, sidaas weeye sida nebigu dhexda u xiran jiray. Dhexirashadu waa kinaaya can ictisaali nisaa, dumar can ictisaali nisaa weeye, dumarka laga fogaado ayaa la rabaa. Sidaasaa nebigu uu samayn jiray, walanaa fii rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qudwatun xasana, nebigu waxaa noogu sugnaaday inaan ku dayano, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kahiira. Sidaasaa la rabaa bishaan macaanka inaan mataqaana aysan si subuq subuqa nagu dhaafin, sidaas waaba dhammaatay. Wakullu maa huwa aatin qariib, wax kastana oo saasana waa imaanaya, cumrigeygana saasa u socda, bilaa hadda ka jarantay, sida hadda u socota ha isdhihin sidaadayaa tahay, waxbaa kaa nusqaamay, waxbaa kaa waxeeyey. Waxa weeye waddadaad ku jirtay soddon maalmooda ka go'day, intaas oo kilomitir ayaa soconnay, aakhira waa dhowdahay. Waxa weeye sidaa u socotay marka dambe jidkaa kugu soo xirmaya, waxaa laleeyahay hebel waa dhintay, ilaa wadduu ku joogay ninkii waddo ku joogaana yoolka waa inuu gaaraa meeshuu u socday. Waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya xikaayatan can mu'mini aali fircawn, aayadda soddon iyo sagaalaad min suurati qaaf, ilaahay wuxuu leeyahay yaa qowmi innama haadihi alxayaatu dunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Wuxuu ku yidhi qoomkiisi, yaa qowmi innama haadihi alxayaatu dunya mataac, noloshaanu waa raaxo weeye, wax yar weeye, wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, daarta aakhirana waa daartii sugnaanshaha weeye. Sidaasa ayuu yidhi mu'min aali fircawn, ficlan waa sidaas, oo waxa weeye daarta aakhiraa badan, adduunkana waa yaryahay, mahma cishta alfan yacnii low masalan cishta alfan wa alfayn falaa budda min yowmin yasiiru ila alqabri, haddaad kun sano noolaatid ayo laba kun, laa budda maalin maalmaha ka mid a in waqtigaagii dhammaanayo kaarka lagu xirayo ood aakhiro aadaysid adduunka aad ka tegaysid. Laakiin waxaa la rabaa markaad aakhiro aadaysid ood adduunka ka tegaysid si fiican inaad uga tagtaa oo khaatumal khayra oo wanaagsan, laakiin si xun oo balaayaa oo xun oo waxa weeye aan iimaannimo lahayn. Dad waxaa la sheegaya subxaanah ee dhahaya baddaan isku tuuraynaa, adoogii waa taajir, habarti lacagay leedahay, reer fiicanuu ka dhashay, wax ka maqan male. Wuxuu leeyahay wixii aan rabi adduunka haddaan waayo baddaan isku ridayaa. Waxa weeye waa dhib, waa iimaan la-aan, waa akhlaaq la-aan, waa kalsooni la-aan, ilaa isku kalsoonayn. Wuxuu naftiisii sida badda inuu isku turo ama uu ka dhaco kubri ama bridge uu iska tuuro gaarigiisi asaga uu yidhaahdo sacaadadii adduunka, liibaanta adduunka qadsanahay. Marka waxa weeye waan isdilayaa, hadduu isdilo waa ahlunaar, misacaada ka horeysa. Waxa weeye sacaadada liibaanta adduunka aakhiraba halkaana laga tabaa, addunya masracatu laakhira, adduunku waa beertii jannada meesha laga tabcayay, waa beertii naarta meesha laga tabcayay. Ruux kastoo muslima waxaa la rabaa beertiisii janno aakhiro inuu beertaa oo hagaagsada oo qadaxa ka jaraa. Oo waxa weeye ruuxa markuu xerada oodo ama beerta umataqaana uu beerta abuuro, waa falaa, waa waxeeyaa, waa la limaa, waa la hagaajiyaa. Sababtu waxay tahay yacnii waxaas uu beeray inaysan ciriiri gelin oo faafaan oo nafis helaan oo si fiican mataqaan ay marahaas u bislaadaan ayaa la rabaa. Sidoo kale ayuha alaxiba uusiikum nafsi bitaqwa llaahi caza wajalla awalan wa aakhiran,
إلهي هلا قبوا ور إلهي هلا قبوا دتكي وحي أوف تحيتين هذا أو الصعدة إني متقعنا آخر ذي اللوبة وأدونك أي رالك النقدين إلهي وحي لي أرضيت بالحياة الدنيا من الآخرة والله سبحانه وتعالى أعلم.